هدي سمبوسكا بجيها يلا لي فوق اد كوغي اما اد ودونن جيرتي غوريا هورتودا يا سوقيدا بانانادا اه مركان وحا غودها مغالدا لغا هيرغليي غوب غار وا بجيها يلا لي فوق هلكن وا شنغاني غيرل ان كيف كليا وحا لغو ايبيا سمبوسكا يلا لي فوق او ماركي هوري ددكو اي ودونن جيرين بانانيدا muddooyinkii u dambeeyay waxa aad u soo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaas oo la yimaada fikrado iyo halabuur ganacsi taasi oo dabcan ay wakaaftoomeen shaqo la'aanta xilligan ka jirta gudaha dalka dhalinyarada soo kordhiya fikradaha ayaa ah kuwa si iskood shaqo abuur u sameysta si ay uga gudbaan duruufaha nololeed iyo inay isbeddel ku sameeyaan noloshooda sheekadeena maanta waxay ku saleysan tahay meelka baxsan meeli hore ee lagu gadi jiray sambuuska iyo leleefooga waa Shangani Kef goob gaar u ah oo lagu iibiyo leleefooga iyo bujiyaha maamulaha goobtan Zahra Hussein Hassan ayaan wax ka weydiinay xaruntooda ganacsi waxaan soo kordhinay wax yaani dhifi naadir ku ah in laga helo magaalada Muqdisho maadaama waxaan soo kordhinay inaan ku iibino maqaayada bujiyo leleefoogi oo loo doono jiray banaanka milaamiyada meelaha lagu iibiyo loo aadi jiray inaan u sameeyno meel nadiif ah oo yacni gooni gabdhaha u qarsoon imaan karaan oo nasiyan laga helayo aada u qurux badan yacni ugu duwanaha maqaayadaha kaleeto waxaa ugu duwanahay hadii ahaan lahayd qeybta nadaafadda hadii ahaan lahayd yacni environment meeshu yacni ay tahay meel nadiif ah meel qabow ah meel nasiyan loo aado qofkii yacni imaado uu ku nasanayo wax stress soo qaadeen sababta ma hadda waxa ognahay bayarada bana suuqyada iyo waxa lagu iibiya oo buuq badan laakiin mar hadda intay maado adoo jawi degan qabow yani isticmaalaysa cuntooyinka ay qaadanaysa dadna waxa waay adoo degan abaxaysa dhinaca kale qaar ka mid ah macaamiisha ku xiran halkan ayaa waxay noo sheegeen in ay uga yimaadaan meelo fogfog si ay wax uga cunaan waxayna ku sababeeyeen in ay tahay meel asturan sidoo kalena ay tahay meel ku wanaagsan xagga nadaafadda meeshaan waxaa uga imaadaa suuqa xoolaha anig gabdhahan walaalahayga ah cuntadeedana saa'ida uga helnay banaanka iyo inta farqi weynaa u dhexeeya saa'ida uga fiicantaa banaanka cuntadeeda dhan caafimaad iyo dhan nadaafad baa ka helnay maasha allah meeshaan waxaa uga imaadaa suuqa xoolaha waxaa ku xiranahay markii la furay ilaa hadda waa meel aad tayadeedu fiican caafimaadkana ka wanaagsan markii loo fiiriyo waxyaaba baraanka ugu iibinayo aad iyo aad waa ka mid ah macaamiisha meeshan ku xiran waa kasa wallaahi waxaa ugu imaadaa musaafo xoogaa aan dheereyn ugu imaadaa waxaan u soo doontaa habeen walba casho iyo marmar faakiisha u imaadaa meesha si kastaba iyadoo ay weli jiraan goobihii hore iyo guryaha hortooda oo lagu gado leleefooga haddana weli goobtan waxaa ku xiran macaamiil aad u fara badan faysaadan shabeelle TV Muqdisho